ururka SCD oo beryahanba kambeyn wacyigelineed oo ku saabsan dabargoynta gudniinka fircooniga ka waday tuulooyinka ku xeeran degmada Ceeri Gaabo ayaa maanta wacyigelintaas la mid ah ka fuliyay gudaha magaalada Ceeri Gaabo, taas oo ururku u qabtay xubno isugu jira ururada haweenka gobolka, ardayda dhigata dugsiyada, madax dhaqameed iyo dadweyne kale. Kambeynkan wacyigelineed oo maalgelintiisa ay leedahay hay-adda Action Aid islamarkaasina uu fulinayo ururka SCD oo ayaa waxaa goobjoogayaalka ahaa isuduwaha arrimaha bulshada, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka, iyo xubin ka socota wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cali Xasan oo ka tirsan ururkaasi. Waxaan halka isugu nimid wacyigelin ku saabsan dabargoynta aafada la yiraahdo gudniinka fircooniga oo muddo badan urur ahaan aanu ka wadnay gobolka Sanaag, gaar ahaan iminka xilliyadan u dambeysay, sanadkan u dambeysay, oo tuulooyinka ku wareegsan magaalada Ceeri Gaabo oo ilaa 12 tuulo aanu ka wadnay. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey isla markaasina ka hadlay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga hablaha uu ku hayo qaar ka mid ah haweenka ka soo qayb galay xubno ka tirsan bahda caafimaadka, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Waxaan uga digaynaa dadka wax guda iyo dadka wax loo gudba inay arrintaa ka fiirsadaan, inay arrintaa ka fiirsadaan oo la socdaan xaaladda, oo culimada weydiiyaan, oo aqoonyahanka weydiiyaan, dadka wax gudaya iyo kuwa loo gudaya, gabdhahana la seefkareeyo. Imikana waxaan leenahay anagu haddaan haweenahay, anagu horta sideeda wixii diinta mamnuucdo oo aan diinta meel ka soo gelin anaguna ma raacsanin. Waxaan kale oo leenahay waxa weeyaan caafimaad ahaan haweenka waa loo sheegaya, intaana waa laga hadlaya inaanu u fiicnayn. Waxaana marka anagu maanta halkan aanu leenahay tacadiga haweenka ugu weyn ee haysta gudniinka fircooniga ah, marka waa in laga taxadiro. Dhibaatada ay leedahay FGM-ka hablaha loo geysto, waxaan kula talin lahaa dhammaan hooyooyinka inay joojiyaan FGM-ka maadaama uu side effect fara badan oo xagga caafimaadka ku leeyahay hooyada xilliga guurka ay guursato, oo dhibaato fara badan kala kulanto gabadhu iyo xilliga ay dhalayso ee dhalmadaba. Fariintan waxaan u dirayaa maamooyinka oo inta badan iyagu ama gabdhaha kuba sameeya ama ha dhalaan ama islaanta sameynaysa ha noqdaan. Waxaan sidoo kale taageersanahay ra'yigan ah in islaamaha sameeya FGM-ka shaqo abuur kale loo sameeyo si ay uga arrintan uga tanaasulaan. Haddaba waxaan halkan message-kan aanu ka diraynaa maanta wuxuu yahay waayeel iyo wadaad iyo dhalinyaro iyo dhakhtarba inaynu ummaddeenna ka wacyigelinno oo aynu nidhaahno ha lagu saleeyo diinta islaam ama diinta waxa ka qab ha lagu saleeyo. Message-kan u diraynaa waa ka waxaan jeclahay in aad looga wada qayb qaato si dhibaatadan ay u yaraato, hooyooyinkuna ay noogu badbaadaan ilaa aynu cirifto raadi ilaahay dhaaf. Waxaan rabnaa in qolooyinkan maxaa laga ku shaqaysta runtii qaarkood waa la meeleeyaan filayaa oo shaqooyin baa loo sameeyey. Inta kale waxaan jecelnahay in laynaga dulqaado oo loo sameeyo shaqooyin ay kaga raystaan oo halkoodii ay gashadaan. Inaan ka daalin aan u qalab qaadanno, aan u baxno dhulalka maxaa la yidhahda fofog ee miyiga aanu gaarin codkeenno. Waxaynu rabnaa intaynu halkan joogta iyo inta miidiyaha inaga maqli doontaba inaynu ka hawlgallo sidaynu caadada xun ee soo jireenka ee gabdhaheena dhaawacaysa, ee mustaqbalkeena dhaawacaysa, ee xataa waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo moralkooda iyo maskaxdoodaba dib u dhigtay ayaynu doonaynaa inaynu cirib tiro. Qof walba xil baa ka saaran inuu fariintaa gudbiyo. Fircoon in la raaco waa gaalnimo, sunnihii wixii uu jidayay in la raaco waa lagu gaaloobay, bal horta islaam baynu nahay. Aan ogaano gudniinka fircooniga inuu dembi yahay oo lagula gaaloobay, ilaa fircaan baa jidaye. Maaha wax islaamka ka sugmay, maaha wax ambiyadii ka sugmay, waa gaalka fircoonka. Yaan laga caajisin. Cabdiraxmaan Axmed.